kulan wanaagsan daawadayaal sabti taariikhda ay ku beegantahay 14ka bisha 11aad ee November sanadka 2020 qodobada wararka maanta aan idin heyno kooda ugu waaweyna waxaa kamid ah madaxweyne farmaajo oo la sheegay in wali uusan ka qoosan muddo kororsi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sirtaasi kashifay xog culus oo ku saabsan xubnaha musharaxiinta oo kulan karana madaxweyne farmaajo ku yeelanaya magaalada Muqdisho Ra'iisul Wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo difaacay gudiyada doorashada oo suluug badan ay ka qabeen xubnaha mucaaradka qaramada midoobay oo xayiraad hor leh ku soo rogtay Soomaaliya iyo walaac laga muujiyay maamulka farmaajo wararkeena kale waxaa kamida wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda Ethiopia iyo Ra'iisul Wasaare Abi oo soo saaray amar culus oo ka sii daraya dagaalka Tigreega iyo weerar qasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar maalmo kadib doorashadii waa hagaag daawadayaal inta sadaa oo tan xayeen qodobadeena wararka maanta kooda ugu waaweyn imikan ku soo dhawaada iyagii inta iska faafaysan marka la soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena madaxweyne farmaajo waxa la sheegay in uusan wali ka qoosan qorshihii ku aadanaa muddo kororsiga xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo sirtaasi kashifay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir sidoo kalena ah murashax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa ku eedeeyay madaxweyne farmaajo inuu wado qalalaaso siyaasadeed oo ku aadan doorashada dalka ka dhacaysa 2022 Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo uu ka warhayo in uusan ku guuleysan doonin doorasho xalaal ah sida darteed uu bilaabay qalalaaso isaga oo wali ku haminaya muddo kororsi sida uu tilmaamay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir waxa uu sheegay hoggaamiyaha wadajir in gudiga doorashada ee la magacaabay u badan yihiin xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin hay'adda nabad sugidda qaranka iyo sidoo kale xubno ka mid ah taageerayaasha madaxweyne farmaajo madaxweyne farmaajo iyo taliska nabad sugidda wali kama qoosan muddo kororsi sababtoo ah way og yihiin inaysan doorasho xalaal ku guuleysan karin waxay doorteen wado qalalaase abuur karta oo bilow u ah gudiyo doorasho oo xubno nabad sugida iyo markaasi xubno kale oo taageersa madaxweyne farmaajo ay ka buuxaan ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame filaa Soomaaliya ayaa waxa markaasi lagu eedeenayaa in ay bidixaysay doorashada dalka ka dhacaysa 2022 kadib markay soo saartay gudiyo doorasho kuwaasi oo saluug badan ay ka muujeen xubnaha mucaaradka ah ee dalka waxaana dawladda federaalka ee Soomaaliya iyadu difaacaysa qorshaha ee ku aadan doorashooyinka dalka ka dhacaysa 2022 iyo sida loo maamulayo markaana waxaynu eegaynaa xuquuq ku saabsan musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo kulan karana madaxweyne farmaajo ku yeelanaya magaalada caasimadda Muqdisho xogaan helnay oo ku saabsan qabsoomidda kulankan ayaa waxay sheegaysaa in maalmaha soo socda kulan weyn oo ay ku diidan yihiin doorashada Soomaaliya 2022 ay qaban doonaan iyaga oo qaadici doona isku shaandheyn ee lagu sameyn doono gudiga doorashooyinka oo sida horey loo sheegayba ay ku jiraan xubno ka shaqeeya xafiiska madaxweynaha kan ra'iisul wasaaraha iyo kan nabad sugidda Soomaaliya waxaana kulankani qabanaya xubnaha ee musharaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya xogtan aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in kulankan uu dhici doono toddobaadka fooda inagu soo haya waxaana musharaxiinta qaadici doonaan gudiyada doorashooyinka musharaxiinta ayaa toddobaadkan war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay diidan yihiin laba qodob oo kala ah magacaabida gudiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale gudiga xalinta khilaafaadka ee ra'iisul wasaaraha Roble uu soo gudbiyay magacyadooda iyo soo xulidda xubnaha gudiga doorashooyinka ku matalaya gobolada waqooyi oo si qaldan loo maamulay sida ay sheegeen golahan oo ay ku mideysan yihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa shardi ku xiri doona ka qaybgalkooda doorashada kaasi oo ah in wax laga bedelo gudiga ee laga soo kala xulay ee xafiisada dawladda ee u diiwaangashan ee shaqaalaha rayidka wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dawladda Muqtar Xuseen waxa uu sheegay in go'aanka xukuumadda ee ku aadan gudiyada ay soo magacowday ee doorashooyinka waxa uuna si cad u sheegay in markaasi aan waxba laga bedeli doonin xilli uu markaasi mucaaradka ku dhiga hadlayay qorshaha madaxweyne farmaajo ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya ayaa u muuqda mid uu ku doonayo in uu markaasi ku shubto sida la sheegay arintaas oo horseedi karta dib u dhac iyo in qalalaaso siyaasadeed uu dalku wajaho ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalkana waxa uu difaacay gudiyada doorashada ee dhawaan soo magacowday dawladda federaalka ee Soomaaliya xilli walaac xoog leh laga muujiyay arintaasi
رئيس الوزراء كحجين كحكومة الصومالية مهدي محمد جولد أي الدفاع أي جدية الدورشة هير فدرال أي دولة دمج عاودي يسقو بيني إن يكجران حبنا كتر سن عيد مدى أمني الصومالية وحور باهين تدولة أشة جاي إن يسنجرن عيد كتر سن عيد مدى أمني جا أو كجر تجدية الدورشة أي حالة انتقالات كهير فدرال وحنا أنت سكوت دري إن جدية أي مج عابين أي مركز كلي يكجران لبقف أو كتر سنة حفيسة ده مدحتوية ده هي الرئيس الوزراء سيدة وهذا الكود جايب وحقو كدو ده مهدي إن دولة دهان أي سياسة ده كميتة هاي إن فرصة له سيو دلن يرى ده سيدة سينا اللو مقا عابي حبنا أبدان دلن يرى إن اي كمن نقدان قدية ده دورشة ده إساقونا ماشا كساري ورارك الشيقة يا إن عيدة مكاتر سينا مان كسومالي يا أي كبوحان قدية ده لسو مقا عابي كشقين يا دورشوين كدالك إن عكالا هديا إنو اقنو وراركي قدن بايا دقالك كالسعودة إثوبيا أو رئيس الوزارة أبي وصو ساري أمر علوس أو مركاسي كالسي دار يا دقالك dagaalka u dhaxeeyay ciidamada federaalka dawladda Ethiopia iyo kuwa Tigreega ayaa maalintii tobanaad wuxuu ka soconaya gobolka Tigreega waxaana jira qasaare xoogan inkastoo isgaarsiinta ay ka maqan tahay hawada isla markaana ay adag tahay in la ogaado xogta dhabta ah ayaa haddana waxa labada dhinac ay kala sheeganayaan guulo saraakiisha hoggaaminaysa ciidanka dawladda federaalka Ethiopia waxa ay sheegeen inay qabsadeen deegaano cusub oo muhiim u ah Tigreega sidoo kale ay dileen ciidan badan oo ka tirsan Tigreega diyaaradaha dagaalka Ethiopia ayaa dagaalkan qayb ka waxa ayna markaasii gubeen kayd shidaal iyo sidoo kale hub u lahaa ciidanka Tigreega sida ay faafisay warbaahinta dawladda ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa ku eedeeyay Tigreega in iyagu ay xasuuq u geysteen dad shacab ah waxuna tilmaamay in lagu la xisaabtami doono dawladda Ethiopia ayaa ugu baaqday ciidanka Tigreega inay isu soo dhiibaan si naftooda ay u badbaadiso hadii kale ay dhibaato ay la kulmi doonaan dhanka kale TPLF ayaa shacabka Tigreega waxay ku bogaadiyeen inay hubka qaataan oo ay la dagaalamaan ciidamada federaalka ee dalkaasi Ethiopia ee weerarka ku soo qaaday Abiy Ahmed oo markaasii horey sumcad uga sameeyay dibeeshiisinta Ethiopia iyo Eritrea ayaa hadda wajahaya caqabado ee xaalkoodu uu adag yahay oo ay ku jirto colaadda sokeeye ee ka soconaysa dalkiisa Ethiopia dhanka kalena qaramada midoobay ayaa xayiraad hor leh waxa ay ku soo rogtay dawladda federaalka Soomaaliya golaha amniga ee qaramada midoobay ayaa cod aqlabiyad leh ugu codeeyay in Soomaaliya laga joojiyo ururida walxaha qarxa ama laga sameeyo aaladaha dilaaga ah ee qarxa xilli ay gudaha dalka si weyn uga taagan tahay qatarta argagixisada kulan uu yeeshay ee golaha amniga qaramada midoobay ayaa lagu meel mariyay in laga hortago iibinta ama ururida Soomaaliya ee walxaha qarxa iyadoo jirta qatar weyn iyagoo sheegay in loo isticmaali karo weerarada al-shabaab ee dadka badan lagu dilo dawladda federaalka Soomaaliya ayaa golaha u soo jeediyay in ay si laba jibaarto dagaalka ay kula jirto kooxaha ee lagu yeero argagixisada oo muddooyinkii dambe ku sii xoogaysanay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya qaramada midoobay ayaa hore u baahaysay warbixin ay ku sheegtay in kooxda xaq jirka ah ay gudaha Soomaaliya markaasi ka aruuriyaan lacago baada oo dhan 22 milyan middaasi oo walaacay ka muujeen ugu dambeyntii golaha ayaa si wada jir ah u cambaareeyay weerarada al-shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka dariska ah waxa ayna muujeen walaac ay ka qabaan joogitaanka kooxaha xiriir kale leh Daacish ee gudaha Soomaaliya ugu dambeyntiina weerar qasaare geystay ayaa xalayt waxa lagu qaaday magaalada Jowhar kadib doorashadii halkaas ka dhacday maalmo kadib faahfaahina dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay weerar loo adeegsaday bombo gacmeed oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle halkaas ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyadoona halkaas ay ka dhacday doorasho maalmo ka hor weerarkaas ayaa lagu qaaday saldhigga ciidamada booliska ay ku leeyihiin ee xaafad ka mid ah magaalada Jowhar inta la xaqiijiyay laba askari ayay waxyeelo ka soo gaartay weerarkaas loo adeegsaday bombo gacmeedka waxaana goobta isaga baxsaday kooxii geystay falka iyadoona mas'uuliyiinta ku sugan halkaasii uu soo food saaray qalqal amni sidoo kale warar aan la xaqiijinayo sheegaya inuu jiro dhimasho ka dhalatay weerarkaas ee ciidamadu ay rasaas ee fureen muddo saacado ah weerarka kadib ciidamada ayaa bilaabay hawlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaalada Jowhar oo ay maalmo ka hor doorasho ka dhacday sidoo kale ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya waxaa magaalada Jowhar ee markaas lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle kuwaas oo isugu jiray xildhibaano iyo wasiirro waxaana aad looga dayrinayaa xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle